walaal heestan waa heesta xusuus gaaray bule adigoo raalli ah maadaama in nafteeda khusayso waan bedelaynaa laakiin ha yar dhamaataa raalli habintaana bal maxamuud oo ku magac dheer maxamuud boodhari oo ku nool magaalada hargeysa intii aan saarnaa gaadhigiisan tagsiga ah ee gaadhsiinayay goobta aan doonayay wuxuu iga sheekeeyey sheekada uu sheegay inay ku jirto qiso xanuun badan oo heestan inuu ka dhegaysanaynay ku saabsan bal jacaylkaa taariikhdiisii halkuu ku dambeeyey iyo waxyaabihii dhacay intii uu socday ayaynu wada eegi doonaa waxaa idin kala baxaya maxamuud boodhari iyo sheekada anigoo jacaylka waxba ka aqoonin ayaa waxaan isbaranay inaan maalin sikadiisa weliba isku baranay adugu markii aan isbaranay muddo laba sano ayaan wada sheekaysanaynay ayaa waxaa dhacday inantii reerkoodii loo soo doonto ayaa waxaa dhacday inantii ina iyadoo shindadeedii sidata ay ii timi wuxuu tiri maxamuudo walaal waxaa jirta arrin reerkaygu damacsayay berris oolana waxaa loogu talagalay aniga in nin la isiiyo layna meheriyo marka fursadda keliyaad haysata waxa weeye caawa inaynu isla baxsanno ama wixii aad ka talinayso adu aad ka taliso wallaahi markaa waayo adduunku uu iska dhibadan yahay inantii waan ku celiyo wax kur walaal maye ma samayn karaa arrintaa aduuna iskaga noqo inantii waa cadaatay waxaana igu jawaabtay waxaad weligaaba been baad ii sheegi jirtay maad jeclayn sidiina waan ku kala tagnay markaas anigana xanuunka jacaylka ugu darnaa halkaas uu iga bilaabmay inan telefoonkayga may qaban jirin message baan u dirsayga ma jawaabi jirin triish baan soo qaaday dhiig baan iskaga qaaday warqad baan ku qoray waxaan u geeyey waxaan dhigay gurigooda se iska soo horjeeda dhagaxna waan u saaray way qiirootay way damqatay waanay la soo hadashay makiinad baan soo iibsaday makiinadii marka dukaankii ka soo iibsaday waxaan ugu talagalay markaa inaan inanta horteeda aan gacanteeda ku jexjeexo kadib waxaan ku uri walaal markaa waa la bixiyey inantii waana la meheriyey waxaan ku uri walaal anigu mar waadse waa lagu bixiyey waa lagu meheriyey wax ujeeda ah oo yama wax dan oo kaloo maanta inaga dhexayn kara haba yaraatay ma jiraan balse waxaan doonaya inaan ku caddeeyo inaan ku jecelayo keliya makiinadi baan soo qaaday gacantaydan ayaa waxaan sameeyey horteeda ayaan ku jarjaray sidan imikabaad arkayso saasan in badan uu dibadda imika muddo ka soo wareegtay xoog baan ugu jarjaray inanta markaa waxay samaysay aad bay u damqatay waanay dareentay xanuunkii la dareentay jacaylkaygana sidii bay ku ogaatay waxaan go-aansaday maadaama jacaylkaygii laga guursaday calafkii waktiguna la kala kaxeeyey anigu markaa inaan tashado oo taladaas oo ah inaan ka fogaado meesha ay ku nasay bal si aan uga nasto jacaylkii dhibaatadiisa markaa intaa kadib waxaan sameeyey waan taariibay muddo kadib markaan taariibay waxaan iska tegay halkaa iyo qurbaha wadanka sacuudiga eraaraa baan tegay halkii baan muddo ku noolaa muddo dheer oo sannada ah oo isugu jiray rafaad iyo murugo badan kadib way saleen lamaanahani waxaanay guul ka gaadheen jacaylkooda maxamuud axmed cabdi oo ku magac dheer boodheri iyo ifraax xasan yuusuf waxay gabadhii curad ee ilaahay ku arsaaqay u bixiyeen nasiib badan waxay ku nool yihiin magaalada hargeysa waxaana ku booqday hooygooda dhowaanna waxa u dhashay ilmo kale bal siday isku heleen ayuu iga sheekeeyey maxamuud boodheri muddadaasi sannadada ah ee ay islaayeen kadib kulli heestu qayb bay ka ahayd guusha saamaynteedana way lahayd anna maadaaman mar hore inantan jacaylkeeda ku guuldaraystay markii dambaan sidi ma laha tan ilaahay ba kuma qorin maadaamaan bixitaan isku ogeyn ay dib yar dhacday markaa waxyaaba mucjisooyinkii soo mara waxaa ka mid ahayd laba qof oo isjecel oo haddana mar walba dhibaata un aad imanayso mid markaad ka talowdo mid kale imanayso oo markii dambe waxaan isla garanay inay soo taariibto inanta way soo taariibtay way timi reerkoodii baan ka doontay waanu isguursanay walaal markii sacuudiga aanu isguursanay aanu inantii sallay alxamdulilah horta intii dambe wax dhibaato badan maan rag yacni sidii markaan reer noqonay ilmahayi koowaad baa noo dhashay masiib badan baan u bixinay kadibna halkii markaanu muddo aanu deganayn waxaanu go-aansanay inaan waddankii iskaga noqonno lamaanayaal fara badan oo qaarkood ilaa hadda isla'yihiin oo xidhiir jacayl wadaagay iyo kuwo hadda ay u qorshaysan tahay inay salaamba waxay labadani lamaane ee wadaagay nolosha jacaylku ay farriin wada jira u direen lamaanayaashaasi iyagoona sheegay in jacaylku ka qaalisan yahay wax kasta oo dunida korkeeda yaalla anigu midda keliyan aaminsanahay waxay tahay in qof kasta bini aadamka labada qof ee wada sheekaysanaya haddii jacaylkoodu dhab yahay samirna ay ku daraan
أنت دون تضحى قاعدين يقولوا ده قارك راح وحليه هلا ما نكستوي شعر وذاك آخر كني سان سليان